زيزي ولوكعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين وان السلام صحابتي waxaan rabaa in hal mowduuc ka hadlo ay tahay Zeze. dad badan arkay oo igu soo taageeranay dhahayo Samiya Xuma arinta ka soo hadashid arinta ma ka soo hadashid arintan kali uma baahna social media da inaan soo fadhiisata adadid maxay ahayd ay Zeze ama qana Zeze kan maxaa u baahno gabadha xabsi ku jirta arinta u gashana aan Zamisha shalay soo wacday oo itra Samiya arintaas jirtay maxaan naga caawin kartaa hooyadana aad ay kugu baahneed soo waxaan ku dhahay maamada hadda isla hadalno ina ooyi waxa ka baqayay aldu waxa karaankeyga waa sameynaya dawladda askar badan ka aqaana dad badan aqaana oo dawlad ku jiro oo heliyo asxaab isku jiro hadii la soo sidaayo oo stressana oo maalimo dhan xirna oo banaanka soo istaagay nafsan cuntarasana gaajisana qof walbo xabsi aqaano qof walbo xabsi ka dhaco qof walbo xabsi wuxuu yahay ifahmi kara qof markii la soo sidaayo uu ku jiray jeel uu xabsi ku jiray meel niyada ku degsan ayuu raadinaya laakiin waxa sameeyeen boqolaalan camera afeeraha ka gelisan waa aragtiin gabadha indhaheeda inay stressan tahay inay ka fikirayso bal hal mar hooyo aan arko xaafada aan arko ilmi walaalay aan raasado laakiin waxa sameeyeen boqolaalan camera ya afeeraha ka gelisan goormeen baran doonaa dadka markay stress ka soo baxaan buuq uma fiicno gabadhan hadda muu malaynaysaa waxan inay iloowi doonto midda kale waxa ka sii daran dadka beenta abuurayaan oo dhahayaan ninka lacag ku cuni jirtay way shukaasan jirtay daanyeer uu ahaa guuri ka ballan qaaday kanay ka sameysay lacag ka cuni jirtay saasa xabsiga loo geeyay been abuuris heer waxa keenaysin hooyadeed gabadha inaa waa ku ridin oo stress ku ridin waxaas aqli ma aha qofad been aw hadda kumanaan been ayaa laga abuuray heer meel waxaa bilaabaya afaara qabiil gabadha ninkaas xire qabiil heblowa gabadha way xirneed qabiil ma jirin qof walbo Soomaali ayaa ka xumaada qof ku caawin karo qof walbo wuxuu sameyn karo social video ha noqoto duub ha noqoto WhatsApp ha lagu diro ha noqoto ayaa ka danqaday sax laakiin beenta la abuurayo كو لعقد نينك waxay ka haystay intaas sano oo ayda rabtay business wax kale ku sameeyay markuu buuq email uu ku jiray oo stressan uu ku jiro uma fiicno caafimaad ahaan hatta inay caafimaadkeedu uma fiicno inay kaamiradaas dadka faraha badan ay kugu dhex jirto waxaas ku xanuunsan kara at least ma sugtiin one day markay nasato ay maalin nasato su'aalaha wixii jiray sababta qof maanta 100% u hayo ma jiro qof maanta 100% oo dhig karo Zeze waxa loo xiray ma jiro nobody knows gabadha ma la siiyo nafas waqti ma la siiyo markaas hala ogaado dhibaatada jirtay maxaa loo xiray maruna mise ma bemba sheekada la wareejinayo oo la dhahayo ninay shukaansan jirto oo lacag ka cuni jirtay keeni jirtay ninay lacagiisa dhanka abaysatay mise waxyaalahan inta sugi lahaydeen maanta qof 100% u hayo ma jiro walaalkane waa marka aad dhibaataysan tahay ayaa la ogaadaa saaxiibkane waxaa la ogaadaa marka dhibaataysan tahay marka kala faraxsan tahay oo jaabkaada qoyin yahay marka la ogaado waxaa la ogaadaa markuu jaabkaada xanuunsan yahay markuu jaabkaada u qalalan yahay iyo marka xanuunsan tahay ayaa la ogaadaa saaxiibka fiican maanta Zeze way ogaatay yaa fiican yaa xun dadka intuu meesha soo istaagay af Soomaali la keenay af Soomaali la hagaajinay oo afaar qabiil galay marna sheegay inay tahay gabadha waxyaalaha xumsuka ka geenayeen maxaa ogaatiin I hope way ogaatay Zeze maanta qof aqal qaway waa qof weyn maanta way ogaatay yaa waaye saaxiibka dhabka ah iyo saaxiibka feega ah dadka caankana oo TikTok malaayiin ka haystaan maanta waa la arkay yaa wax caawin karo oo garab siinay Samiya for example way soo istaagtay ka hadashay dadkii kale taaway dadkii oo muxuu ahaa mar walba
dhahayaan anaga waa caawinaa gabdhaha anaga saanaan ahnaa gabdhaha aaway maxaa nilii waay gabar walaashan oo xirneed gabar walaashan oo xabsi ku jirtay maxaa loo waayay hal qof intuu soo istaago uu dhaho saan oo intaasoo big number followers haysto tiktok intaasoo malaayiin haysta qof walba markuu dhibaato ku dhaco jab waa lagu waynaa I think qofkaas wuu is og yahay marina magacan ka sheego qofka aqli leh way fahmi karaa qof markuu dhibaateysmo oo ay noqoto sheeko qarari ay garto muxuu dhunta qofkaas maxaa loo waayaa mararka kale laguma waayo markii dadka ay briiska ay cunaan iyo mooska isku haystaan iyo hilibka laguma waayo marka kale laakiin la dhibaateysan yahay laguma arkayo I hope Soomaaliya waa kala aragteen dadka markii la dhibaateysan yahay garab qofka siinayo iyo markii I hope wala artay I hope indhaha inay kala furan yihiin I hope si fiican qof walba uu kala arkay sababta ani wuxuu kala baray inta yar Aziz ay xirneed sheeko si loo bedeli karo been si loo hagaajin karo